dhowr wanaagsan saaxiibyaal meel kasto aad joogtaan u jeer garaba wararkeena duhurnimo inaad daawatan waa 20 Abriil 2022 wararkeena duhurnimona qodobada ugu waaweyne waxaa qayb ka ra-iisul wasaare Roble odayaasha beesha Habargidir u sheegay qaabka ay ku wajahayeen arrinta Saadiq John maxaa ka jiray in wadahadallo hoose ay u bilaabeen ra-iisul wasaare Roble iyo taliye Saadiq John maxaasa ka mid ah waxyaabaha lagu qanciyay odayaasha beesha Habargidir xog ku saabsan ayaa idin soo gudbin doonaa madaxweyne farmaajo oo aad ugu weyn muddo kororsiga dusha ugu tuuray Mursal sheegayna inuu yahay maskaxdi ka dambeysay muddo kordhinta loo sameeyay hay'adaha dowladda farmaajo oo sidoo kale ku dhacay arin xasa sheekh uu kaga digi toddobaadyo ka hor waxa kale oo aan soo gudbin doonaa qayb ka noqdoona qaraxyo culus oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo mas'uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo qaraxaasi lagu dilay warbixinadii ugu dambeeyay madaxweynaha waqti uu ka dhamaaday farmaajin wuxuu soo gabagabeeyay safarkii uu ku joogay dalkaasi Congo maanta isoo dalka dib ugu soo laabtay wararkii ugu dambeeyay safarkaasi inuu xirkiisa magaalada Muqdisho sidoo kale waxaa ka soconaya qabanqaabada shir weynaha beelaha madulood oo galabta si rasmi ah kaga furmay magaalada Muqdisho qabanqaabada shirkaasi beelaha madulood ay yeelanayaan iyo xogihii ugu dambeeyay jarnal odwaa taliyaha militariga Soomaaliya se wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiil ciidan kula kulmay warkii ugu dambeeyay kulanka ee dhaqaaqada jarnal odwaa uu wado oo durba walaac xor leh ku abuuraya iyo xaaladihii ugu dambeeyay ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho dhaqaaqada militariga ka jiray ayaan soo qaadan doonaa qodobadaasi kuba kale ayaana qayb ka noqon doona wararkeena qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channel-keena subscribe ino dhe gambaleelkeena taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ah halkan aan ku baahino soo dhowaada mar kale aan ku bilaabay ee marka horese ee ra-iisul wasaare Roble ayaa odayaasha beesha Habargidir uu ka soo jeeday u sheegay in qaab wada xaajooda lagu wajahi doono kiiska arrinta la xiriirta Saadiq John aan awood military loo adeegsan doonin sida ila wareejin muhiim ay ku waramayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaasinta Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay kulan la qaatay odayaasha dhaqanka beesha Habargidir ee taageeraya kuwaas oo qaarkood taageersan dowladda una cadeeyay mowqifka dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan ahayn duulaan iyo weerar in lagu qaado talihii hore ee guud waa talihii guud ee qaybta booliiska gobolka Banaadir jarnaal Saadiq Cumar Xasan xilli ay jireen warar sheegaya in dowladda Soomaaliya doonayso in Saadiq John la soo xiro maadaama toddobaadkii hore darajada ciidanimo madaxweynaha uu ka xayuubiyey suldaanka beesha Habargidir suldaan Mahdi Cabdirasaaq Maxamuud oo shir jiraad ku qabtay Muqdisho ayaa xalay sheegay ra-iisul wasaare Roble uu damaanad qaaday in dowladda xilligeedu dhamaaday aysan duulaan ku ahayn deegaanka shir kale oo fariisino ka sameysay jarnaal Saadiq John aan la soo qaban doonin ra-iisul wasaaruhu wuxuu noo damaanad qaaday in dowladdu aysan duulaan ku ahayn shir kale Saadiq John aysan duulaan ku ahayn arrintana ay yihiin kuwa arrintan ay ku qanceen wadahadal ay ka galeen ayuu yiri suldaan Mahdi Cabdirasaaq Maxamuud oo warbixin markii ra-iisul wasaaraha ay la kulmeen kadib odayaasha dhaqanka beesha Habargidir ay la hadleen warbaahinta suldaan Mahdi Cabdirasaaq ayaa sheegay ama ayaa meesha ka saaray walwalka iyo cabsida maalmihii dambe ka jirta Muqdisho asagoo sheegay in juhdi badan ay ku bixinayaan sidii loo baajin lahaa dhibaato ka dhacda magaalada Muqdisho ma dhibaato soo gaarta dadka ku nool deegaanka shir kale in aan lagu kor dagaalamin isla markaana aysan aqbali doonin in la dhibaatayo dadka Soomaaliyeed mas-uuliyadna ay ka saaran tahay waxa uu tilmaamay suldaanka in ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada kale ah galmudug iyo Hirshabeeleba ay ku dadaalayaan siyaasadda beesha hawiye wixii wanaagsan in qaab wada shaqeyn lagu wajo aan la eegin marxaladda adag iyo guluf colaadeed oo dagaal inaan la hurin sidoo kale waxa uu suldaan Mahdi tilmaamay in xildhibaanada hawiye habeenadi ku baaqay difaaca Saadiq John ay la kulmi doonaan asagoo sheegay in cid walba ay la fadhiisan doonaan ayna doonayaan in is magaalada xabada ka dhicin oo wada xaajood lagu xaliyo waxaana suldaanka beesha Habargidir uu xaqiijiyay in aan la weerari doonin taliye Saadiq John oo dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyay cabsi xoogan soo wajaysay Saadiq John ayaa ciidamadii ugu badnaa oo gurmada helay waxaana la soo sheegay in aagga shir kale iyo xaafado kale hor leh oo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo isku geedaamay halkaasoo dhaqdhaqaaq ciidan maalmihii ugu dambeeyay ay ka jireen dhinaca kalena waxaan eegi doonaa saaxiibyal ee madaxweynaha Soomaaliya farmaajo ayaa soo gabagabeeyay safarkii Angola asagoo saakii waqti horena dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho madaxweynaha xilligu ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi farmaajo ayaa soo gabagabeeyay socdaalkii dalkaasi Congo asagoo saakii aroornimadii horena ku soo degay ama ka soo degay magaalada Muqdisho safarkii hore oo la shaacin ayaa waxa uu sheegay laba maalmood uu ku koobnaa 24 saac ayuu mar kale dib ugu soo noqday asagoo salaad di subax garoonka Muqdisho ka soo degay saraakiil ka koobnaa
uu ziro iyo xildhibaano asaga safarkiisa ku weerinaya iyadoo wadooyinka soo gala madaxtooyada iyo ilaalada gaarka aba ay xireen dhammaanba wadooyinka caasimada xilli muqdisho ay roobab xooggan ay ka da-ayeen. Socdaalka madaxweyne farmaajo ee magaalada Kiniisha ayaa ah mid lama filaana, waxaana dood badanay ka taagantaha baraha bulshada waxyaabaha qarsoodiga ee madaxweynuhu halkaas uu u tagay. Inkastoo madaxtooyada Angola ay weli wasaaradda arrimaha dibadda ba ay sheegeen in farmaajo Angola uu ka codsaday in wadahadallo ay la sameeyaan dhanka mucaaradka, waxaa magaaladaasi Angola kaga dhawaaqay, waxaana halkaasi saldhigoo guddoomiyaha midowg Afrika farmaajo ayaana la sheegay in guddoomiyaha midowg Afrika uu ka codsaday dhexdhexaadinta iyo kaalinta fududeynta ee ku qaadanaya khilaafka la xiriira doorashada iyo in isaga iyo mucaaradka loo kala dab qaado oo shir loo qabto wadahadallo ah. Arrintaas ayaana la sheegay in ay aada u soo xoogeysatay. Dhinaca kale, farmaajo waxa uu ku dhacay arrin xasan Sheekh Maxamuud uu kaga digay dhowr toddobaad ka hor. Madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi farmaajo ayaa u muuqanaya mid ku dhacay dabin toddobaad ka hor, waa arrin toddobaad ka hor uu ka digay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula taliyay in dalada dalka gacmaha Soomaalida ay ku jirta hadda uusan dhaafin, uusan ka raadin meel ka baxsan Soomaaliya. Haddii hadda aad fuli weydo waxyaabahan oo janaadul aan sameyn weydo, sheekadu waxay joogtaa tendada afisyoni beryaha ka raadinin Kambala ama dalalka kale Afrika oo xalhalyaa laga raadinin, ayuu yidhi Xasan Sheekh toddobaadyo ka hor uu hadlay. Hadalkaas ayaa xaqiiqo noqday kadib markii madaxweyne farmaajo uu amabaxay dalka DR Congo kana codsaday madaxweynaha jamhuuriyadda waddankaasi Congo inuu dhexdhexaadiyo saamilada siyaasadeed ee dalka kuwaas ay ku marisan yihiin doorashada. Sheekadan ayaana noqotay mid si weyn u qabsatay baraha bulshada. Hadalkaas Xasan Sheekh uu sheegay toddobaadyo ka hor wuxuu hadal dhexalgala oo noqday mid laboobay marka loo eego farmaajo hadda ka codsaday madaxweynaha DR Congo inuu dhexdhexaadiyo Soomaalida kale oo dood u qabto oo ku saabsan arrinta la xiriirta doorashada. Talaabada madaxweyne farmaajo ayaa sidoo kale bahdil iyo karaamo xumo ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdeedaba oo horey u muujiyey sharaf iyo karaamo iyo dimuqraadiyadu inay sii jirto. Talaabada uu qaaday farmaajo ayaana ka dhalatay aqbal la-aanta iyo soo jeedinta tallaabooyinkii mucaaradka iyo maamul goboleedyada ah inuu ku fashilmo in lagu fashilmo muddo kororsigii labada sano oo hadda u muuqanaysa mid xaqiiqowday. Farmaajo waxa uu wajahayaa culaysyadii ugu waaweynaa kaga imaanaya wadamada caalamka, gaar ahaan midowga Afrika iyo weliba sidoo kale guud ahaanba caalamka oo dhan, oo ay ku cadaadinayaan inuu ka noqdo qorshaha muddo kororsiga kaas ilaa hadda aan taageero buuxa loo helin. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaan kusoo noqon doonaa ee Muqdisho waxaa la soo wariyay in halkaas uu ka dhacay qarax oo ay waxyeello ay kasoo gaartay dad badan oo shacab ah. Sidoo kale mas-uul ka mid ah maamulka gobolka Banaadir ayaa la soo wariyaa in qaraxaas uu ku dhintay. Faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa qarax nooca miinada ah oo maanta ka dhacay wadada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, kaasoo khasaare isugu jirta dhaawac iyo dhimashoba geystay. Wararka waxa ay sheegeen qaraxan oo ah mid xoogan oo lagu bartilmaamay sida guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee maamulka degmada Dayniile Maxamed Cahwa Cabdi Maxamed Maxamuud, kaasoo dhaawacu kasoo gaaray qaraxa kadib u geeriyooday. Sidoo kale waxaa goobta qaraxa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo howlgallo kooban halkaasi ka sameeyey. Xaaladda goobta qaraxu ka dhacay aad u kacsan, waxaana muddo kooban hakad ku yimid dhaqdhaqaaqyada wadada gasha deegaanka Daarusalaam. Weli ma jirto wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha ilaamaha ammaanka imaamulka degmada Dayniile ku saabsan dhacdadaasi. Qaraxan ayaa qayb ka noqon doona falalka lidiyo ku ah amniga ee ka jira caasimada. Qaraxyadan iyo weliba sidoo kale shirqoole kala duwan ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay doonayaan inay ka fuliyaan caasimada inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaysa qabanqaabadii ugu dambeeyay ee ku saabsan shirka odayaasha dhaqanka beelaha hawiye oo qabanqaabiyis ka soconayso. Shirkan ayaana lagu ballamay maanta oo Talaada, ila wareedyadeena sheegaya shirka la doonayo in lagu qabto hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, waxaana shirkan uu bilaaban doonaa waqtiga afurka dhanka ah Soomaaliya. Waxaana la soo sheegay in shirkaasi lagu codsumay madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle Galmudug kuwaas oo magaalada Muqdisho jooga, lana doonayo inay caddeeyaan mowqifkooda ku saabsan muddo kordhinta. Dhinacyada shirka ka qaybgalaya waxaa qayb ka ah saamilayda siyaasadeed dalka ay ku jiraan midooda musharaxiinta, madaxweynayaal hore, kuwa Galmudug iyo Hirshabeelle, siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka kasoo jeeda beelaha hawiye. Shaqsi walba oo hawiye ku tirsan siyaasi ayaa shirkaasi kasoo dhex muuqan doona. Waxaana la sheegay qabanqaabada shirkaas inuu qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed Xasan Sheekh Maxamuud oo abaabulka ugu xooggan lahaa. Shirkan oo caawa ka qabsoomi doona hotelka Jaziira ayaa la filayaa in dhinacyada ay khudbado ay ka jeedaan kuna soo bandhigan aragtidooda ku la xiriira diidmada beelaha hawiye ay diiday yihiin muddo kordhinta labada sano. Tani oo sii xoojinaysa cadaadiska farmaajo la kulmayo haddii odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beelaha hawiye kasoo jeeda ay si dhab ah u diidaan qorshaha muddo kordhinta.
dhinaca kalena jarnaal odowa taliyaha militariga soomaaliya ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo durba uu bilaabay wasaaradda gaashaandhigga uu kula kulmayo saraakiil ciidan taliyaha militariga soomaaliya ah oo kormeer ku tagay wasaaradda gaashaandhigga xilli mucaaradka la sheegay maalmihii dambe xiriiri toos ay la sameynayeen taliyaha militariga taliyaha ciidanka xoogga dalka jarnaal odowa yuusuf raaga ayaa gelinkii dambe shalay kormeer ku tagay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee soomaaliya taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa dhiirigelin ugu tagay saraakiil iyo ciidanka ururka 37-aad ee ilaalada wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxtooyada jarnaal odowa yuusuf raag ayaa ka mid saraakiisha waxa uu yahay taliyaha ciidanka ayaa saraakiisha militariga dalka ay ku sugan halkaasi kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkooda loo igmay ee la xiriira difaaca ilaalinta dadka kormeerkan ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka ay dhinacyada mucaaradka ku eedeysay kala qaybinta ciidamada qaranka iyo in ciidamada habeeled loo kala furfurayo oo dowladda soomaaliya ku eedeysay xubnaha mucaaradka maalmo ka hor ayay ahayd markii taliska ciidanka xoogga dalka uu si rasmi ah howlgallada hogaaminta ciidanka u kala wareegay taliska ciidanka AMISOM sidoo kalena taliyaha militariga soomaaliya ayaa maanta la kulmay saraakiil ka tirsan dowladda turkiga isagoo kala hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee soomaaliya magaalada muqdishora jibguidu waa iska degayaa marka loo eego dhowrkii toddobaadii ugu dambeysay sida ay ahayd xaaladdu inkastoo dhaqdhaqaaqyo ciidan la dareemayo oo dowladduse weli ciidamo badan magaalada ay kusoo fasaxdeen wixii wararaah ee soo kordha wararkeenna kale ayaad ku daawan doontaan saaxiibyaal wararkiinii maanta waa nagintaas.